wafdigii ballanlaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa maanta waxa ay ka dhoofeen garoonka Heathrow ee magaalada London kadib markii ay u soo gabagaboobeen shirarkii kala duwanaa ee magaalada London ay kula lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland ee ku nool waddankan UK iyo shirkii horey uga qayb galeen ee waddankan loogu qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Wafdiga ayaa habeenkii xalay munaasabad casho sharaf ah waxaa loogu sameeyay bartamaha magaalada London halkaasi oo ay ka hadleen mas-uuliyiinta ee ugu horeeya gudoomiyaha jaaliyadda Cabdirashiid Daahir Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. Munaasabadeenu waa munaasabad casho sharaf ah oo jaaliyadda Jubbaland ee UK ay ugu talagashay inay ku sagootido wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waan doonayno in haddii aan laydmaan halkan si fiican uga sagootino. Waxaan ku soo dhoweynaya marka madaxweynaha, waa mahadsantiin. Wabeena saxan cala amur diya wadiin salaamu cala sayyidina Maxamed cala alayhi saxan sana ajmaayin. Ficlan waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda UK ee Jubbaland iyo Soomaalida ree UK-ga sida qiimaha iyo qaayaha badneed ee loo soo dhoweeyey iyo sagootiska caawa ay noo sameynayaan casho sharafta. Mahadcelin kadib waxaan rabaa jaaliyadda inaan kula dardaarmo inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda, inay ka wada shaqeeyaan danaha guud, inay ka wada shaqeeyaan sidii horumarin guud ahaan Jubbaland iyo Soomaaliyaba matalaadii matalayaan ay u noqon lahayd mid mira dhasha. Waxaan rajaynayaa waxaa iga dambayn doona xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal kale. Aad baan idinku mahadcelinayaa, annagana noo soo duceeya, safar dheer baan galaynaa. Idinkana Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sugo, ubadkiina Allah idin dhowro, muwaafaqa Ilaahay ha idin siiyo. Wabillahi tawfiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdisalaad, Kaalsan TV, London.